يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب. مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزوركم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأحمد إبراهيم يوسف أحمد نجاد معلم أحمد نجاد، وهلكم برنامج شوق وكوبان تي في كم بدعة سنين كسو تشيلين دونا إن شاء الله تعالى دي لهي دمو برنامج شيداس وصعون دونا أسبوع يدي كلا دوان كواسان هو قرفان دونا أرهمها بلشادة لباتوين كبلشادة كتشرة وحي أن حلو ورغنو سامين تي بلشادة كليهين أرهمنا أصلا إن شاء الله تعالى بلشادة يدي أن لذو ذاك دونا مكامان تو انو هكذا بلعب دونا برنامج كي كوباد وانو سو تشيرين دونا تي في كمبادة عص برنامج كي كوباد إن شاء الله تعالى وانو كواه لدونا نبت قليدة نبت قليدة إن شاء الله تعالى ودوراني مكان نبت قليدة ايانو سي أقوان إنسان إن شاء الله تعالى وقت يضا كوبانا خيش بابي دونا سيان لو وصو انو دمان تين دا وضيال نبت قليدو وحلا دا ميلا نبت قليد تشيرين هور مرمتشرو ميلا نبت قليد تشيرين هور مرمتشرو where there is a beast there is a development of english asaas ku noqonaysa ka meeshii nabad gelyada talaa ayaa horumariya la Soomaalidu mahma ha fara badan iyo xiyaar badan oo kala duwan ayay nabad gelyada ka ilaahadaan rag nabad nabad baa naas la nuugo leh ayaa Soomaalidu kamid ah mahmahooda waa kamid ah nabad la'aan lama leedo ama lama seexdo markaan nabad gelyadu horumar saameyn badan ayay ku leedahay dadka iyo dalka iyo waka adoon kan aanu joogno nabad gelyada ama dalal kale oo siyaabo ka duwan bay u qeexaan ama u yaqaanin kelmadda nabad gelyo haba kala duwanaadeen dhaqan ahaan iyo luqad ahaan bay kala duwanaadeen wadanka jeenaha oo kala hadeen soo qaadano tusaale ahaan nabad gelyada muxuu ku yaqaana ama muxuu ku macneeyaa jeenuhu ognahay waa wadan ballaaran oo 1 billion 1.3 billion in ka badan ayaa ku nool sidaa daraadeed nabad gelyada waxay ku yaqaaneen oo ku macneeyaan meel rabshadeena ka jirin wax qabanna ka jiro dan meesha saasku maaneeyeen meel aan rabshad lahayn oo wax qabad leh guud ahaan nabad gelyada siyaabo ka duwan baa loo qeexaa waa kamid ah wadan ama waa dal aan ku jirin wax rabshada ama wax mushkilada aan jirin ama waxyaalihii keeni lahaa mushkiladahaasuna aanay oolin waxyaalihii mushkiladaha keeni lahaana aanay jirin oo wadanka aan ku jirin wax kasta nabad gelyo xuma keenay aanu jirin ayaa nabad gelyada si buuxda loogu yiraahdaa adduunkan aan ku noolnahay ama dalal kale duwan aan ku noolnahay daawadayaal nabad gelyada ay haystaan kala duwanta qolaba nabad gelyo gooniya ay haystaan nabad gelyadu mid ma aha waa laba nabad gelyo tan ka jira dadku malaamuux ay qaaninno nabad gelyada mid uu ma yaqaanin laakiin nabad gelyadu wadamada qaar waxay ku jiraan nabad gelyo togan ama positive peace waxa aan ku leeyahay wadamada qaarna waxay ku jiraan nabad gelyo taban oo bas negative peace waa la yahay weeyii labada wasku nabad gelyo laakiin waa kala duwan yihiin heerkii nabad gelyada midna waxyaalihii looga baahnaa nabad gelyada saacid ayaa wada jooga oo la heli karaa midna waxa aan waxyaalihii nabad gelyada looga baahnaa ee kaabaya kor u qaaday nabad gelyada ayaa wax ka maqan yihiin marka matalan hadan soo qaadno wadamada nabad gelyada buuxda ku jira waa maxay yihiin matalan wadankaasi wuxuu leeyahay waxa ka jira cadaalad waxa ka jira sinaan waxa ka jira dadku wuxuu fakarayaan si quman oo macnaa positive ah oo togan bay u fakarayaan wadankan nabad gelyada wanaagsan haysta ama positive ka ah waxa weeye khilaaf ma jiro wax alla leh kasta oo rabshad ama dagaal keeni karaana ma yaalo waa wadan ay bulshadu iyo dadka dalka ku nool ay isdhexgelayaan wada shaqeynayaan dhaqankii luqadii wax walba waxa weeye ay horumarkooda ka wada adeegsanayaan mar wadankaas ama wadamada noocaas oo kale wax lehdaa nabad gelyo tukan bay ku jiraan wadamada kale qaar baa adduunka ku jiraan nabad gelyo taban nabadgelyada taban macnaheedu waxa weeye wadanka nabadgelyo ka jirta laakiin waxa meesha yaala oo ka muuqata xaalad kasta oo keeni karta nabadgelyo xumo nabadgelyo xumo keeni karta ayaa taala tusaale ahaan cadaalad xumo taala musuqmaasuq baa yaala sinnaan la'aan baa taala eex baa taala qabyaalad baa taala xaaladaha noocaas oo kale isdhexgal la'aan baa taala fakarka ummadda xataa ay ku fakarayaan waxaa laga yaabaa inay dadku sidaa fiicnaan u fakarayna dhinaca kale ama dhinac ahun ay u fakarayaan marka nabadgelyada tabanina taasa noqonaysaa sidaan ula socono nabadgelyadu waa aasaaska
horumarka seen horob u dhawaajinay nimadgelyadeena maxay ilaalin kara bisho markay nimadgelyada maxay ilaalin kara ee nimadgelyada waxay ilaalin kara number 1 arimaha diinta bulshada qodobada ugu muhiimsan ee nimadgelyada kor u qaadi kara ama ilaalin kara waxa weeye waa arimaha diinta weeye talan inaku dad islaam aanu nahay dadka islaamka haday diinta bartaan oo qof walba xaqiisi siyaan waxa weeye nimadgelyadii way korba loo qaadaya oo qof walba qofka kale ku xadgudbi maayo idana waxa weeye xadgudbi saban meeso qof walba xaqiisi ayuu helaya qodobka labaad ee nimadgelyada saameeyay waxa weeye ama kor u qaadi karaya waxa weeye nimad dhaqaalaha oo wadanka uu dhaqaale isku filan leeyahay qof walba uu dhaqaale haysto qof walba nimadgelyada dhinacyada ka helaa sababta uu ka fikiray dhaqaalihiisana bari ka maalin inuu ka burburayo oo dhaqaalihiisa hoos u dhacayo marka horumar dhaqaale qof walba ku talaabsanaya wax kasta nimadgelyada xumaanka keenayna uu ka fogaanaya qodobka saddexaad ee nimadgelyada kor u qaadi kara waxa kamid ah cadaaladda cadaaladdu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulshada ilaalin kara Soomaalida horena waxay tahay rag cadaalad waayay sida awsha kaliya marka nabad cadaaladu waa qodob muhiim ah oo dadka ilaalinaya hadii qof aad xaqiisa qaadatin oo aad cadaalad xumo sameysin waxa laga yaabaa qofina inuu darashada iyo dagaal sameeyo marka wixii iyo nabadgelyada meeshana ka baxdo ka cadaaladu waa qodobada ugu muhiimsan ee ilaaliya dhowra kor u qaada nabadgelyada waxyaalaha kale nabadgelyada ilaalin kara waxa ka raasinaanta bulshada sinnaanta bulshada magnoon jeenna waxa magnoon jeenna qof walba inuu wuxuu leeyahay faacdi kulladi haqin haqahu sunnabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay qof walba xaqiisa la siiyo oo qof walba xaqiisa uu helo qodobka shanaad cadaaladda kor u qaadi karaya waxa weeye ama ilaalin karaya wadan kasta inuu yeesho waxa loo yaqaan ciidan qaran oo ilaaliya nabadgelyada ognaho nabadgelyadu waxa weeye waxay u baahan tahay ilaalin in la ilaaliyo oo cidii ku sii xadgudubta cidii xuquuqdii jabisa cidii mushkilada timaada waxa weeye wadanku inuu waxyaalaha muhiimka ah marka shanta qodob waxay ka mid yihiin qodobada adab qodob dhaxaadka waa nabadgelyada hadaba nabadgelyo xumo maxaa keeni kara in isweydiino nabadgelyo xumo waxaa keeni kara khilaaf timid hadii mid tala khilaaf timid soo dhaxdho waxa weeye dee arintii waxaa laga yaabaa in farax ka baxdo oo diintii waxa weeye qodobo diini ka mid ah isku maandhaafo dibna dagaal iyo rabshadii bartaas ay ka furmaan qodobka labaad ee keeni kara nabadgelyo waxaa ka mid ah xagga siyaasiga oo siyaasiga hadduu matalan la iska hor yimaado oo dadku isku maandhaaf fakarka siyaasadda isku maandhaafaan oo dabaadna dadku isku hor yimaadaan oo hoggaamiyeyaal kala doona isma ismaan taasuna nabadgelyadii wadankaas uu lahaa waxaa laga yaabaa inay dhaawacmeyn keento xagga dhaqaalaha oo dhaqaaluhu waa qodobada ugu muhiimsan ee nabadgelyada haddii dhaqaaluhu bishaas haystaan korbay nabadgelyadu soconaysaa haddii dhaqaal xumo timaado tayadana mushkiladu bay imaanaysaa tuugii baa soo baxaya oo qof walba wuxuu doonayaa inuu qof kale xaqiisi kala qaato marka haddii dhaqaal xumo timaado oo arrimaha dhaqaalaha laftiisu iyadana hoos bay u dhigaysaa xaggii nabadgelyada waxyaalaha muhiimka ah ee saameynta weyn ku leh nabadgelyada xumada waxaa ka mid ah arrimaha dambe ee sii xoog leh guud ahaan ummadda soomaaliyeed waa barnaamijka la yiraahdo qabyaaladda qabyaaladdu saameyn weyn bay ku leedahay nabadgelyo xumada oo bulshada waxa weeye way kala kaxaynaysaa ama meelo kala dumis nabadgelyo xumada waxaa kaloo saameyn ku leh xaggan saboolnimada qofadu sabool yahay poverty yahay waxa weeye bulshadaas oo ay tahay waxa laga yaabaa dhici boobkii xadgudubkii xaalado badani ay keento oo qofkan duruuftu ay u saamaxayso ama duruuftu ay keento nabadgelyo xumada waxaa kaloo kor keeni kara eex ama sinaan la'aan bulshada haddaad cid u eexatid ama dhinac saartid waxaa laga yaabaa arrintaasu inay caro keento dabadna ay cilqab keento dabadna nabad dagaal keento dabadna dagaalkii uu dhaawaco ama uu nabadgelyada wadankaas u haysta nabadgelyada waxaa kaloo hoos u dhigi kara ama xumayn kara midabta koorka in bulshada la kala soco jala doona dhaqan haloo eegayo haloo eegayo sinji haloo eegayo haloo eegayo cid gaar haloo eegayo in dad kale kala takooro iyadana nabadgelyada bulshadaas u haysataa way dhaawacaysaa haddaba aynu isweydiino nabadgelyada maxaa kor u qaadi kara ama maxaa nabadgelyada bulsho haysato horumar kara adduunku siyaabo kala duwan buu ka fakaray waxaa ka mid a tusaale ahaan waxyaalaha nabadgelyada kor u qaadi kara ama horumar siin kara adeeg in bulshada adeeg hufan in loo fidiyo waa waxyaalaha dhowri kara ka mid yihiin bulshada waa qodobka koowaad ee nabadgelyada dhowri kara waa in adeeg hufan bulshada loo sameeyo oo bulshada adeeg wanaagsan oo ku filan ee bulshada a hesho oo maqaamaasa qof walba wuxuu u baahnaa meesii loo gaarsiiyo sidii ugu baahnaana
loo siiyo matalan hadii dawladdu biyihii caafimaadkii waxbarashadii shaqadii qof walba adeega u baahnaa waxaweye ama niidis ha noqdeen oo kuwii asaasiga ha noqdeen ama waxyaalihii kale qofka kaabaya ha noqdeen haddii adeegii bulshada la xoojiyo oo serviskii bulshada kor loogu qaado iyadana bulshadaas waxaa laga yaabaa inay dhowrato oo ilaaliso nabadgelyadeeda waxaa nabadgelyada kor u qaadi kara oo xoogga saari kara waxaa ka mid ah bulshadu inay istaageerto oo kii mushkilada waday la qabto kii aan mushkilada wadin waxaweye kii baahnaa kor loo qaado waxaweye kii xaaladdu ku timi la ilaaliyo waxaweye qofba qofka kale uu dadku isku tiirsanaadaan waxaa muhiima oo nabadgelyada kor u qaadi kara dhaqanka suuban bushooyinku dhaqanna kala duwan bay leeyihiin dhaqanka wanaagsani wuxuu ka yahay qodobada ilaaliya ama dhowra ee nabadgelyada bulsha ay leedahay waxaa kale oo nabadgelyada ilaalin kara ama dhowri kara wadahadalka togan oo dadku hadday marka ay haddii arrin dhex timaado oo ay iskhilaafaan oo mushkilada ay timaado haddii si wanaagsan oo positive loo wada hadlo oo dadka isdhegaystaan oo nin qof walba uu dhinaca wanaagsan ka fakaro oo dhinaca wanaagsan wax u arko oo dhinaca wanaagsan wax ka saadaaliyo oo dhinaca wanaagsan wax u xalliyo waxaa weeye iyadana arrintaasu waxaa laga yaabaa nabadgelyadaasu inay dhowranto oo ilaalanto waxaa kaloo nabadgelyada kor u qaadi karaya oo dhowri kara bulsho ay leedahay inay bulshadu dhammaanteed ay ka qayb gasho waxaa weeye arrimaha ee nabadgelyada oo ay dhammaan culimmadii macallimiintii saxaafaddii arrimaha bulshada oo dhammi dowladdii cid walbi oo nabadgelyada sababtaa waxaan ognahay nabadgelyadu waa aasaasiga koowaad ee bulshadu leedahay marka haddii bulshadu ka wada qayb qaadato oo ilaashato nabadgelyadeeda waxaa laga yaabaa inay nabadgelyadaasu ay taam noqoto ilaahayna ay la kaashadaan oo maxaan ku dhahdaa ilaahayna ay waxa weeye ay weydiistaan inuu ilaahay ku sugo nabadgelyadu markaas qodobadaasi waxay keeni karaan inay nabadgelyada ay kor u qaadanto waxaanu ognahay in nabadgelyadu ay aasaas u tahay dhammaan kaabayaasha nolosha ama waxyaalaha bulshadu ay u baahan tahay ee horumarka diinta qofku haddaanu nabadgelya haysan diintii lima tugan karayo oo iimaan ma yeelan karayo waa ogtihiin waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi al-amnu wal-iimaan macnaha amnigaa ka horeeya iimaanki oo iimaan yeelan kari maysi soomi kari maysi salaaddu ku adkaanaysaa waxyaalihii muhiimka ahaa ee barnaamij diiniga ahaa oo dhan qabsan kari maysi wixii horumar qabsan kari maysi marka waxaa muhiima inaanu ilaalino nabadgelyada oo cid kastoo nabadgelyada ka hortimaadana la qabto laga wada shaqeeyo wix kastoo koos nabadgelyadu waa aasaasiga koowaad in bulshada waa horumarka bulshada waxa weeye waa qofku inuu ku gaari karayaa horumar ilaalinta nabadgelyada waxyaalo kale muhiimka nabadgelyada kor u qaadi kara ilaalinka waxa ka mid a muwaadinnimada qofku inuu muwaadin dhabay yahay oo ka horeysiiyo wax walba arrinta nabadgelyada maanta barnaamijkeenii koowaad intaasaynu kusoo koobayn doonaa waa aniga axmed ibraahim yuusuf amacalin axmed ibraahim yuusuf axmednajaad iyo maxamed saciid gaxnuug oo kasoo jeedinayna tvgan badda cas aad iyo aad baa umahadsantihiin in sha allahu tacala assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu منتظرين دنيا ترحب سدنا صيامنا ما بنلعب